degmada Huurshe ayaa sanadahan dambe waxaa laga dareemayaa isbeddelo iyo horumar la taaban karo. Gabdha diig la wadaani aagal madooga dagal gasho galdarada galmadooga Soomaali darado gabban galmadooga abay ka dhashay gabtu galmadooga yaay geeyo baladkii Huurshe galmadooga. Tani waa degmada Huurshe ee dhacda bartamaha waqooyiga gobolka Galgaduud Soomaaliya, waana magaalo soo jireen ah oo leh taariikh dheer, balse halkan aanan ku soo koobi karin taariikhda qadiimiga ee magaalada Huurshe. Intaasi kadib, bulshada ku dhaqan magaalada Huurshe ayaa ah dad ku dhiiran horumarinta iyo arrimaha bulshada. Waxay si isku tashi ah u dhisteen saldhigga booliska degmada Huurshe, garoonka kubadda cagta, iyagoo kaashanaya jaaliyadda dibadda iyo bulshada qaybaheeda kale. Sidoo kale waxaa horumarintaas kaalin mug weyn ka qaatay musharax Cabdiraxmaan Cali Duux Cali Dheere. Waxaa maanta la daahfuray garoonka kubadda cagta magaalada Huurshe. Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Huurshe iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa u mahadceliyay sida wanaagsan ee bulshada Reewshe u garab taagan yahay. Musharax Cabdiraxmaan Cali Duux Cali Dheere. Rahim, halkan waxaan ka daahfuraynaa garoonkii sportska ee degmada Huurshe, oo halkan waxaa halkan daahfurkiisa nagala soo qayb galay ururka dhalinyarada sportska ee maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Daahfurka garoonka sportska degmada Huurshe, waxaan mahad ballaaran u celinaynaa cid kasta oo garoonka in la suurtageliyo nagala qayb qaadatay ee degmada Huurshe joogta iyo qurba joogta iyo musharaxiinta, cid kasta oo lug ku leh garoonka sportska in halkan laga hirgeliyo. Garoonka sportska marka koowaad in halkan laga hirgeliyo waxaa u sabab ahaa dadkii dhulka lahaa oo qayb ka mid ah ku tabarucay, qaybna aan u lacagaynay. Lacagtii waxaa bixiyey qayb ka mid ah ururka dhalinyarada degmada Huurshe, qaybtii kalena waxaa nagu tabarucay musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Duux Cabdiraxmaan Dheere, musharax xildhibaan ah oo u damqaday bulshadiisa waxtarkeeda. Waxaa xusid mudan sidoo kale inuu horey uga qayb qaatay waxyaabaha horumarineed ee degmada, sida saldhigga booliska dhismihiisii oo uu qayb libaax la ka qaatay. Haddana wuxuu qayb libaax ka qaatay garoonka sportska in uu u madax bannaanaado bahda sportska iyo bulshada reer Huurshe. Waa ku mahadsan tahay baan leeyahay. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa musharaxiinta in ay ka qayb qaataan wax kasta oo lagu horumarinayo bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka, garoonka sportska iyo wixii la midaba inay ka qayb qaataan. Waxaa alxamdulillaahi maanta garoonkii degmada Huurshe oo la daahfuray, sida gudoomiyuhu uu sheegayba garoonkan waxaa waxqabadka weyn oo koowaad ka qabtay bulshada degmada Huurshe. Waxaa kaloo gacan weyn asna ka baxshay oo bulshadiisa markuu arkay sida ay garoon la'aanta u yihiin taageero weyn u muujiyey musharax Cabdiraxmaan Cali Dheere Cabdiraxmaan Cali Duux. Aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaa kaloo xusud mudan isteeshinka degmadan oo uu sidoo kale gacan weyn u asna ka dhiibtay musharaxiinta kale. Waxaan leenahay waxaa haboon inaad ku dayataan musharaxaas sida uu bulshadiisa meel kastoo ay joogaan uu horumarkooda uga dadaalayo. Wabillaahi tawfiiq. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa Cabdiraxmaan Dheere oo runtii ninkaas aad iyo aad macnaha uu arrintan uga danqaday uu wax uga qabtay nagalana shaqeeyey garoonkan inaan gacanta ku dhigno. Waxaan kaloo ugu mahadcelinaynaa arrimaha bulshada oo horumarinta sida saldhigga booliska oo kale waxyaalaha uu ka qabtay ninkaas aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay qurba joogta musharaxiinta, xildhibaanada, wasiirada shaqeeya, dadka waxkaradka dhan, runtii sida ninkaas u danqaday si la mid inay u danqadaan dadkooda iyo dalkoodana ay wax ugu qabtaan. Xuseen Cali Xuseen, Sub TV, magaalada Huurshe.